wasiirka amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaali Xasan Hussein Maxamed Hassan Eelay ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qabtay shir jaraa'id kaas oo ay ka soo qayb galeen taliyaha booliska koonfur galbeed Soomaali Mahad Cabdiraxmaan Aadan gudoomiyaha gobolka Bay Cali Wardheere Dooyo iyo kan degmada Baydhabo wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed Mudane Xasan Hussein Maxamed ayaa sheegay in maalmahan ay magaalada Baydhabo ka socdeen isqabqabsi ku aadan dhulalka ku yaala magaalada Baydhabo taasoo uu ku sheegay inay ogolaanaynin wasaaradda amniga koonfur galbeed waxaana uu ciidamada ku amray inay soo qabtaan shaqsigii sheeganaya dhul uu san lahayn reer hebel liliya reer hebel uu liliya intaasoo group ee bilaay ifadni dadan faylanayn ee hoggaamiyahayno ee shaqooyin faylanayn lagu qabadahayo umudun oo nabadiyo la ka shaqeeyahay la ka problemiyahayo inta badan aragahay ana wali arfand wali allana ana oo ka hadalow magaaga dawladda gaar ahaan wasaaradda amniga arrantaas arran marna leen dul qaadada korme dul xaqiijiyana dul wali leelanki xaqan leh oo sharciga banaay oo sharciga kala haadiya leh een dadka kala een dadka oo abaabul ku dulka oo roorka ka jiro qabiilada in iskiyaayo qoriida aruursadaayo dulka seedahay hadda ka bacda mal dul qaadado gabi ahaan boqol amar siyaane lama amaanka ku shaqeeyo in koreeyan booliska militariga nabad sugida dhamaantii maamulka gobolka ee degmada wali amar ka siyaane cid alla cidi la ka aragayo oo kicin olaadka kiyaas ama abaabul dul ama borobaleen dul oo shida ayaa wada la arag in talaabo lagu qaado amar ka dhiiban wali amaraana laama amniga dhamaantii in talaabo lagu qaado cid alla cidi ama dhibaato dadku horseedahay ama leen dareema in dhibaato dalku hanweyd wali fadaana in talaabo lagu qaado ilaahay idin shee wali rajeyna insha Allah laama amniga xaqiijiyana shaqadii ku adagayeen waana ku adkaada doonaan bidilaah kariim maamulka gobolka ee degmadana insha Allah taala wali codsadaanay si dhow dhinaca kale wasiirka amniga ayaa waxa uu sheegay in deegaanada koonfur galbeed ay dhawaan ka dhici doonto doorasho madaxtinimo waxaana uu sheegay in hadda ay jiraan shakhsiyaad doonaya inay arqalad ku noqdaan doorashada ka dhici doonto deegaanada koonfur galbeed asigoona baaq u diray dadkaasi inay ka feejignaadaan arrimahaasi inni arramoon ku dhugleeyno oo galnya kale jiraan adreemay cid alla cidi oo diyaar ah in ay tarka baarlamaanka nisheeni sheegay 17 bille dalkun doorasho ku dhiyaasa doorashadaas oo ah in la doorado dalka lanka in ka sareey madaxweynaha dalkana wali leeyahay sharci leey dalka wali leeyahay sharci leey dastuur leey baarlamaan leey dadaw wala aragayay iyo oo magaajo qariyaayaan la obsadaayaan in sheego kordhan ka dhiirido kordh in warqado qorqoreen oo ereen dalka sharci ma ku jirayo leeyin aragaan in hadda jeena dalku sharci ku jira sharci ku jira lagna sharci ku hadlo sharciga dalku ku jira lan ku yimid le lan ka hadgudub korona male wala fadaana in sharci la raa cid alla cidi ama doorasho fadaasa ama la doorad fadaa 17 koytoy ama korbu koytoy ama suubsatoy campaign ama suubsatoy wanaag laakiin umudun dhabaateysan cadawga haysada in ama askar meelo la ka aruri ama qoriyaal laga gadada ma ojiini wali liin la jeedo ma fahmi karno ma hadda qoro gadada haya ama hob gadada haya ama hob arursi ma karno wali isna arursi daay hob i wali yaala wali liin ka talagalay cadawga in la kala dagaalo cid alla cid doorasho fadaaso qoro mal iska doorada hayo baarlamaanka jare 149 baarlamaanka wal doorada hayo baarlamaanka tashkiil sadoy on koyo dadka warqado qoray sharci ma jira laho in karsan baarlamaanka iyo dawladda iyo sharciga iyo ciidanka iyo qalabka si walaal dhan in karsan makiin darar rasuul shukr ismaeel ahmed aerial tv baydaba